هيئة socdaalka iyo jinsiyadaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xannibtay isu socodkii badnaa ee dadka muwaadiniinta ah ee Soomaaliyeed. Waxaana dhammaan ay ku wargelisay hay'adda in tiradii hore ee Soomaaliyeed ee marka qura ka qaadan jiray xarumaha baasaboorada in la bixinayo kala bar intii hore loo bixin jiray. Warqad ka soo baxday xafiiska hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo qoray sidan: wargelin hay'adda socdaalka iyo jinsiyada waxay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka gudihiisa ku wargelinaysaa in maalinta Axadda ah ee taariikhda ku beegan tahay 4 Abriil 2022 uu dib u bilaaban doono adeeg bixinta baasaboorka. Haddaba, iyadoo la tixgelinayo khataraha faafidda caabuqa COVID-19, muwaadin kasta oo imaanaya xarumaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha waxaa laga doonayaa in uu ilaaliyo raacana qodobadan. Xarun kasta oo baasaboorka laga bixiyo waxay qaabili doontaa kala bar tiradii hore ee loo qaabili jiray 50%. Qof kasta oo imaanaya xarumaha hay'adda waa in uu mar kasta xirnaado af xirka mask. Qof kasta oo imaanaya xarumaha hay'adda waa in uu ilaaliyo masaafada kala fogaanshaha social distance, kuna ekaado barta loo calaamadeeyey ama loo tilmaamay. Xarumaha hay'adda waxaa soo geli kara oo keliya qofka adeega loo sameynayo, carruurta, waayeelka, dadka baahiyaha gaarka ah qaba, iyo dadka xanuunsan. Waxaana loo ogolaan doonaa tiro xaddidan oo caawin ah muwaadiniinta deggan degmada Warta Nabadda, Wardhiigley ee gobolka Banaadir. Waxay adeega baasaboorka ka dalban karaan oo keliya xarunta labaad ee degmada Cabdicasiis, gobolka Banaadir. Ugu dambeyn, hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha waxay ka codsanaysaa muwaadiniinta inay dhowraan habraacyada ka hortagga faafidda COVID-19, isla markaana la shaqeeyaan howlwadeennada nafsadooda u huraya ee u adeegaya waqtiga adag. Saacadaha qabashada araajida waa 8:00 ee AM ilaa iyo laga gaaro 12:00 PM. Wabillaahi tawfiiq, ayaa lagu yiri warqaddaasi ka soo baxday hay'adda socdaalka. Xafiiska hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Cumar Guux, warbaahinta City, Jowhar.